deeq lacageed oo ka timid Ummatul Islaam ayaa waxaa loo qaybiyay dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi. Warkan Beledweyne waxaa inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad. Deeq lacageed oo ka timid Ummatul Islaam Center, xaruntooda dalka Mareykanka, ayaa maanta waxaa loo qaybiyey qoysas isugu jira curyaamo iyo weliba danyaro awoodi waaya in dabka ay shitaan duruufo jira awgeed. Qoysaskan deeqda lacageed maanta loo qaybiyey ayaa dhammaantood waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu darnaa oo saameynta ay ku yeelatay fatahaaddii wabiga Shabeelle ee Beledweyne, kuwa oo loo soo kala xulay sida ay u kala daran yihiin. Dadka wax la siiyey ayaa gaaraya wadar ahaan ugu yaraan 65 qoys, waxaana qoyskiiba lagu doonsiiyey lacag dhan $250 oo Mareykanka ah. Hawsha ballaaran ee deeq bixinta waxaa loo soo wakiishay oo fuliyay NGO-ga Samraado, waxaana dadkaasi deeqda lacageed u qaybiyey mas-uuliyiin ka tirsan NGO-ga Samraado. Qoysaskii maanta loo qaybiyey deeqda lacageed ee ka timid Ummatul Islaam Center, xaruntooda dalka Mareykanka, oo wajiyadooda laga dheehan karay farxad aad u ballaaran, ayaa dhankooda u mahad celiyay walaalahooda Islaamka ah ee lacagta ugu soo yaboohay. walaalnaga jooga Mareykanka inoo soo saacday ku maasan yihiin injuuga inoo soo maasan Samraado waa maasan yihiin insha allahu khayr waxaadiin rajaynaynaa khayr $250 qof waa maasantihiin. Mid ka mid ah culimowdinkii goobjooga oo ahaa hanaankii ay u dhaceysay deeqdaasi lacageed qaybinteeda ayaa dhankiisa u mahad celiyay Ummatul Islaam Center, waxa uuna tilmaamay in deeqdaasi hanaankeeda qaybinta aheyd ay u dhacday si cadaalad ah islamarkaana loo qaybiyey dadkii loogu talagalay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aniga oo magacayga la yiraahdo kana mid ah dadka degan magaalada Beledweyne magaca la yiraahdo Ummatul Islaam, waaga ay soo dhiibeen oo dadka walaalaha Islaamka ay soo dhiibeen soona marsiiyeen NGO-ga Samraada. Waxaa ka mid ahay odayaashii ugu yeereen oo maartay dadka nala soo xul yiraahdeen dadka tabaaleysan, maadaama aad maartay dadka magaalada ka degan aad ka mid tahay dadka tabaaleysan, sidaasaa nala soo xulnay. Lacag $250 ayaa alaa ruux la siiyey si jawiga wanaagsan way ku qaateen. ugu dambeyn, Daa'uud Xuseen Cismaan iyo Axmed Macalin Nuur oo ahaa raggii qaybiyey deeqdaasi lacageed kana mid ah NGO-ga Samraado xarumahooda Muqdisho iyo Beledweyne ayaa dhankooda warbaahinta faahfaahin ka siiyey hanaankii ay u dhacday deeq qaybintaasi lacageed. Waxaan halkan isku nimiday arrin qeyri ah. Jasaakumullahu khayran walaalaheena Ummatul Islaam Center Mareykanka, deeqdii ay ugu talagaleen dadkii fatahaadaha wabiga Shabeelle ee Beledweyne maartay ku qarqamay ay u soo marsiiyeen NGO-ga aniga mudankan ka nahay Samraado. Insha allahu tacaala maanta waxaan halkan ugu qaybinay marka dadkii mudnaa oon is dhihi karno laba shayba waa ii sheegeen aad ayay muhiim ugu tahay. Waa marka koowaad ee waa iyadoo bil Ramadaan oo weliba aakhirkii Ramadaan lagu jiro in maaragtay ii sheegeen ducadiina way aqbali u noqonayso umadda maanta meesha ay ku qaadatay curyaamadaodayaasha ama ay isugu jira isheegeen waayeelka ama ayaga naftirkooda isheega guryo beelay. Tan labaadee haddana maaragtay muhiimadda noogu sii ahayn waa ay ahayday in waqtigii ugu habboonaa lacagtaan ay ummaddaasi soo gaartay, sababtoo ah kiihii guryihii ay dumiyeen ayaa ay isheegeen siyaba mas-uuliyihii ama mas-uuliyiin siyaa dadkii u kala yaqaaniin oo ka wada dumiya dadkii oo waxay ku qotaan sadeed ay tahay maarata cariir ay ugu jirtay ayaa waxay ka saacideysaa maarata ii sheegayaan inay maaratay mas-uuliyada dib ay ugu qotaan. Insha allahu tacaala walaalihii Ummatul Islaam Center ayaa soo gaarsiiyey deeqda ballaaran, ummaddaasna waa ugu mahadcelinaa. Samraado
محمد إبراهيم سياد تي في عالمي كالسان تلفزيون بلد وينه.